madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudan ee maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyey isfahamka ay wada gaareen dhinacyada dowlad goboleedka galmudug oo maalmo magaalada muqdisho u joogay xalinta khilaafaad siyaasadeed oo ka dhex jiray. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudan ee maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyey isfahamka ay wada gaareen dhinacyada galmudug oo maalmo u joogay magaalada muqdisho xalwalista khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jiray. madaxweynaha ayaa yiri kadib wadatashiyo aan la yeeshay dhinacyada ay khuseyso dib u heshiisiinta galmudug, waxaan xalay wada gaarnay natiijo wax ku ool ah oo u adeegaysa danta guud, taas oo ka mid tahay isu tanaasul iyo isqancin. waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan madaxda galmudugga sida xilkasnimada leh oo ay u soo dhaweeyeen qorshihii aynu wada gaarnay, kaas oo ku aasaas u yahay dhaqangelinta heshiiska ka koobnaa 14 qodoba ee ku kala seexanay fila Soomaaliya 6 December 2017. madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in madaxda galmudug ay wax walba ka hormariyaan danta guud, ayna muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah si loo dardargeliyo dib u heshiisiinta galmudug, shacabkana loo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga oo ay baahida u qabaan. madaxda galmudug ee ka qayb gashay wadahadalladan ayaa soo dhaweeyey tuubta ay jeexday dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo afjaraya khilaafaadka siyaasadeed ee bilihii la soo dhaafay taagnaa, waxaana la isla meel dhigay in hawsha lagu dhammaystiro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudugga.